madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo xalay fiidkii ku booqday qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada muqdisho dhaawacyadii shalay waxyeelada ee kasoo gaartay qaraxii ka dhacay suuq ee dadku ku ganacsadaan oo lagu magacaabo suuqa kaawagode ee ku yaala degmada wadajir ee gobolka banaadir dhaawacyadan oo tir ahaan gaarayay 47 ruux ayaa waxaa la kala geeyey qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada muqdisho madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dhacdadan uu aad ugu xun yahay wuxuuna ka codsaday shacabka soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan laamaha amniga ugu horeen waxaa saxaafadda la hadlay agaasimaha isbitaalka madiina titoor maxamed yuusuf waxa uuna ka warbixiyey dhaawacyadii soo gaaray isbitaalka madiina nasiib darro lix markii emergency room ee la keenayay oo garaaba ahay qadar ka bacdii waa dhinteen waxaa jiray lix kaleetood oo markii la dhaawacooda la baaray ay ahaayeen dhaawac fudud inay naga tageen intii ka soo hartay afartanki kale oo soo yacnii soo hartay soddonkaas iyo afartaasiduud waan seexinay dhaawacyo kala duwanay qabeen maloo kala socneen rag iyo dumar badanaa ku jiray waxaa ku jiray ilmo caruur oo ilaa 4 gaarayo hadda qaarkood qaybahay jiifaan madaxweyneena maanta waana soo booqday caawa soo booqday waa ka filaynay inuu noo yimaado weliba xataa habeen madaxweyne noo yimaado caawa noogu horeyso aadaa ugu mahadsantahay madaxweyne si wanaagsan uu dhaawacyadii iyo usoo arkay bukaamadii iyo dadkoodina moraalkooda aada buu kor ugu kiciyey waxaana uu noo ballan qaaday hadday jiraan dhaawacyo oo aan meeshaan lagu daaweyn karin in yacnii dibadda loo qaado oo daaweyntooda la kaamilo booqashada kadib waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuuna sheegay inuu ka tacsiinayo dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay suuq ku yaala degmada wadajir horta waxaan rabaa inaan u tacsiiyo intii dhimatay ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisa iyo jannadiisa siiyo kuwa halkan aan ugu nimid oo dhibaataysan oo xanuunsanna dhaawacaas ka soo gaaray qaraxii maanta ee qoladii hororka ahaa ay u geysteenna ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu si degdeg uga kiciyo runtii waxa dhacay maanta wax aad iyo aad u naxdin leh weeye hal goob inay dad tirada 30 gaarayso ay ku naf waayaan dad 40 kor u dhaafayana ay dhaawac yihiin oo qaarkoodna maanta ay naf waayeen taasi waxa weeye cambaareyn keliya ma aha waxaan odhan karaa waxa weeye waa weerar qaawan oo waxashnimo ah oo loo geystay shacabka soomaaliyeed oo aan kala socnayn oo caruur iyo duqey iyo dumar iyo ragba leh waxay galabsadeenna aysan jirin qoladaas hororka ah waxay cadow ku yihiin shacabka soomaaliyeed waanad aragtaan maaha waxay raadsanayaan dowlad iyo dad dowlad u shaqeeya ma aha waxay raadsanayaan waa annagoo idil waxaa loo baahan yahay hal meel inaan uga soo wada jeysanno oo aan iska dhicinno ka dowlad ahaan annagu waxaan leenahay door shacabkana waxaan ka rabnaa iyagana door kale inay hawshaan ka galaan doorka shacabka wuxuu yahay maanta waxa dhintay waa caruurteenna waaye waa gabdhaheennii waa ciroolaheennii waxa maanta meeshaas ku dhintay waxa ku dhaawacan oo hadda xanuun la jiifana waa caruurteennii iyaguna iyo gabdhaheennii madaxweynihii qaranka anigoo ah waxaan ballan qaadayaa shacabka soomaaliyeed qofkii ku dhaawacma inaan daawadooda bixinno kuwa dhintayna aan faamiladoodii maxaan ku idhaahdaa aan wax gaarsiino si joogtaana wax u gaarsiino hantida burburtayna insha allah haddii ay ilaahay dhaqaalena soo geliyana aan caawino oo aan dib ula dhisno wixii burburay qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay shaligelinkii dambe suuq ku yaala degmada wadajir waxaana waxyeelo ka soo gaartay dad badan oo shacab ah cabdirashiid sandheere star tv magaalada muqdisho